waxaan marka la halka idinku weernay inaan idin la wadaagno warbixinta todobaadlaha ee dawladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kale aan todobaad kasta idin soo gudbino. Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan, horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dawladda federaalk kula jirto qawaarishta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dawladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu todobaadkan ahaa todobaad marka la cadowga casharo lama ilaaban loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farisimo hor leh oo la burburiyey, lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buuray oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, cadowga waxaa looga laayay ilaa 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayna inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee qawaarishtu ay waddanka ka sameynayaan. Guud ahaan horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku higsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024 ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ADMIS ama Midowga Afrika ee haatan caawinaya. Isla arrimaha dagaalka qawaarishta, wararka la xiriira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka qawaarishta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneyd inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan in qawaarishta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la-aantooda aanay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guuleysto ee dagaalka qawaarishta lagula jiro. Waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre uu todobaadkii lasoo dhaafay magaalada Daarasalaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo qawaarishta, oo qawaarishtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka geeska iyo bariga Afrika. Sidaad la socotaanna, Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka qawaarishta dalka looga sifeynayo. Dalalka Jibuuti, Kenya iyo Ethiopia saddexdooduba bishii February 1-deeda markii ay magaalada Muqdisho madaxeedka ku qabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu guddoominayo waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadowga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqeyn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, degdegna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Todobaadkan waxaa kale oo ka mid ahaa Soomaaliya waxaa u soo hoyday guulo dhinaca mustaqbalka wanaagsan ee dhinaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha la xiriira iyo dhinaca deyn cafinta. Baanka Adduunka oo ka duulaya horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee buuxinta shuruudaha deyn cafinta ayaa Soomaaliya u fasaxday 75 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Sidoo kale Ruushka oo ka mid ah waddamada deemaha badan ku leh Soomaaliya ayaa inaga cafiyey lacag ku dhow 700 milyan oo dollar. Xilli wafdi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ay ka qaybgalayeen shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada St. Petersburg. Waxaa iyana xusid mudan iyo ammaanba baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa sharci dejinta iyo meelmarinta barnaamijyada muhiimka ee dowladda inay ansixiyeen dib u eegista miisaaniyadda 2023 ee dalka. Aad bayna u mahadsan yihiin mar kale xubnaha labada kooxood. Waxaan kaloo warbixintaana ku dul istaagaynaa todobaadkan
إن محكمة قبل كبنادر أي ولي كسودان بقيس قد دعوتها مصوما سوق الحريرة أو هالوضعين الدولة دكتاتسان لقوا محكمة ذيناي يجو كو إذا سان نوصل ملايين دولار أو حتى ده شعب كا دولة فدرال كسوماليا وحمار كلكو علي نيسا إن دجال ككدن كأه مصوما سوق أو سيس عن دانا استمر كان عدول بو عدائمه كفيلا لقى هيو شرع قال هور كيناي دولة دو حكلو عدين نيسا إن دمان دعوتها سيسي حر أه لو قاد دانا وعدالة نكو صليسان dagaal kan waxa uu fariin u yahay cid kasto isku dayaysa in canshuurta yar ee shacabka lagu adeegayo aan la aqbali karin in dana shakhsiyeed loo leexsado wararka kale ee waaweyn ee warbixinta todobaadkan ku xusan oo ay ka mid yihiin amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaad kaga bogan doontaan warbixinta oo akhrisan doontaan iyadoo qodobaysan markii aan bardhow soo daabacnaa madin soo bandhigno kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.